dhul hees laguma qaadan karo hanjabaadna laguma qaadan karo baqbaq iyo meelaha aynan laga hadalana laguma qaadan karo diig iyo xinjir baa ka soo horreeya dhulku waa sidaas taaka soomaaliya ka mid a mana qaadan karaan mana imaan karaan hadday imaadaanna ayagoo meyd xambaarsan oon waxba kala nooleyn ayayba ka baxayaan waana la dubaa ma jiri jirin si cad sidan oo kale baddanaan qaybtaan ka rabaa hargeysa magac kaley leedaho anaa lahaan jiray garbahaarey anaa lahaan jiray buur hakaba anaa lahaan jiray anaa ma jiri jirin waxaas nimanka hadda waxay bilaabeen bayna dhahaan waxaan soomaalidu cirkay kasoo degtay annagaa dhahaan jirin dhulkan sideedaba soomaalidu meel ka timid lama yaqaane annagaa dhulkan lahayn annagaa dalhaan jirnay war soomaalida haddaad taqaanaan soomaalida ha isku carinina annaga soomaali baa nala dhahaa soomaalida waxaa waaye dhoodaan wuxuu yidhi dhulka adag wax hees lagu dhariya danis gabadheed waxa dhulku sidiisaba dhul hees laguma qaadan karo hanjabaadna laguma qaadan karo baqbaq iyo meelaha aynan laga hadalana laguma qaadan karo diig iyo xinjir baa ka soo horreeya taasna soomaalidu way taqaana damac ethoobiya guud weligiis jiri jiray waa jiraa laakiin ma jiri jirin si cad sidan oo kale baddanaan qaybtaan ka rabaa hargeysa magac kaley leedaho anaa lahaan jiray garbahaarey anaa lahaan jiray buur hakaba anaa lahaan jiray anaa ma jiri jirin waxaas nimanka hadda waxay bilaabeen bayna dhahaan waxaan soomaalidu cirkay kasoo degtay annagaa dhahaan jirin dhulkan sideedaba soomaalidu meel ka timid lama yaqaane annagaa dhulkan lahayn annagaa dalhaan jirnay sheekadaasay bilaabeen oramada marka waxaan leenahay war idinka waxaa waaye sayd u fakaraysaan waad waalatee waxaad u baahan tihiin inaad dib u fakartaan waxaad u baahan tihiin in ay dadka soomaaliyeed way isku laaqaan wuxuu dhan axmaaraa la yidhahda laakiin axmaaradu waaba naga fog tahayba nimanka soo yaacaya ee dhulka oo dhan sheeganaya ee la kari la-yahay waa ayaga ninka hadda madaxda u ah ee leh haddaan qaadanaya zaylac iyo lughayana waa ayaga inta garab yaacaysa ugu daranna waa ayaga waxaan leenahay soomaalida waxaan leenahay nimankaasna daaya ethoobiyayna dhaaf war oromoy jooga na daaya haddaad na dayan weydaan soomaalidu waxay ku mahmaadaa ninkii idaa-ad ka weydo wuxuu kugu daayaa la tusaa annagu soomaali haddaan nahay haddaad na dayn weydaan waxaad nagu daysaan aadan idin tusayna marka nimankaas horta intaasaan leeyahay dhulku waa sidaas taaka soomaaliya ka mid a mana qaadan karaan mana imaan karaan hadday imaadaanna ayagoo meyd xambaarsan oon waxba kala nooleyn ayayba ka baxayaan waana la dubaa kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet